hay'adda samafalka ee Dairy Foundation ayaa deeq raashin ah oo qayb ka ah gurmadka dhanka abaaraha gaarsiisay 800 oo qoys oo ka mid ah dadka abaartu haleeshay ee ku dhaqan deegaanada Yufle, Ceelal, Dawaco, Urweyn, Marakubaada, Ilad Garood, Ilad Dubgax iyo Daryeele ee galbeedka degmada Aarigaabo. Deeqdan oo isugu jirtay bariis, sonkor, daqiiq iyo saliidda cuntada ayaa waxaa munaasabadihii qaybinta deeqahaasi la gaarsiiyey jidahaasi kala duwan goobjoog ka ahaa, isla markaana hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha hay'adda samafalka ee Dairy Foundation Aadan Axmed Cabdi iyo weliba waayeelka iyo dadka abaartu haleeshay ee ku dhaqan deegaanadaasi oo iyagu dhankooda si weyn ugu mahadceliyey hay'adda Dairy Foundation. Howlihii runtii aanu abaaraha ee aanu ka wadnay gobolka Sanaag oo aanu kaga soo bilownay Ceel Afweyn oo maantana aanu joogno magaalada Aarigaabo, runtii waxaanu halkan maanta u joognaa qaybtii ugu dambeysay oo aanu ku wareejin jirayno Ilad Garood, Ilad Dugbax iyo Daryeele. Waxaanu runtii kaga soo bilownay magaalada Ceel Afweyn oo aanu kusoo wareejinay 40 qoys, waxaanu kusoo xijinay Yufle oo aanu kusoo wareejinay 110 qoys, waxaanu ku xijinay Ceel Dawaco oo 150 qoys aanu ku wareejinay, waxaanu tagnay Urweyn, magaalada Urweyn, Siraadley oo aanu kusoo wareejinay 240 qoys, waxaanu usii dhaafnay Marakubaday oo aanu ku wareejinay 60 qoys, waxaanu maanta halkan joognaa Ilad, waxaanu la joognaa mas-uuliyiintii Ilad Dugbax iyo Ilad Garood iyo Daryeele oo aanu halkan maanta ku wareejinayno iyagana 90 qoys oo runtii aan ahayn intii wixii dadkii abaaraysnaa ee runtii deegaanada joogay. Deegaanadan Ilad Dugbax iyo labadan iladood iyo Daryeele runtii waxaa ka muuqata dhibaatooyin aad iyo aad iyo aad u weyn. Intii abaaruhu runtii ay jireen, cid alle iyo cid deegaanadan aanu ka wada hadlayno oo dhan runtii wax soo gaarsiisay may jirin. Waxaan maxad labaad u celinayaa deri hay'adda la yidhaahdo oo noo keentay raashin. Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay ha ka abaalmariyo, dekhayr Allaha siiyo kuwa noo keenayna. Gabagabadii howlaha qaybinta deeqdaas ayaa waxaa ka hadlay Saciid Jibriil oo ku hadlayay afka shirkadda Aslimaydi iyo weliba qaar ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Aslimaydi ee gobolka Sanaag oo hay'adda Dairy Foundation ku bogaadiyey deeqdan ay gaarsiiyeen dadka abaartu haleeshay. Waxaa lagu baaqayaa dadweynaha khayrka jecel inay wixii mucaawano ay kusoo hagaajiyaan Dairy Foundation, muwasasada khayriga ah ee uu wakiilka ka yahay Aadan Axmed Cabdi Diri, uu wakiilka yahay Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliland, Aarigaabo.